سلامیا امت استعمالی میلی میت استیج تنهایی و سلامیا کنتی حالت دگود دلکو واسی عنتهای ن دقالو استو ملک استون دچو دقالو عیلت عی حتی اون کره دو واسی عنتهای وفی عی در دانشگاهی دقالو ن لحد وفي عي لكن بقول كذا بقول مرنا وماها والله سكات اسمعي سيدا الفسوس انت هاي مرهر عنك هاللي ان اكتوبر بهت من الاسيا وحن تهد اليوم بدلو دامان تهيني التاغيين فنتي شركات ان وحن قبع انو يهي ان شر خدشت بدل لغا قبي لكن حتى يستعد مدومة الصومالية ان اني هنتي كان نحن ان مركا دو تشتدا عن يعني حان كتابة الحيوية لحظة الصومالية بدنا اي تقفتوها يعني مكا فيسبوك يري ايو ويب سايت يري ايو وحاك الشوى لكي كرتا كل شركة عنه وحان يركا يا الى ان كلاي هاي اصلحة بدن يقول تشري نمت الصومالية وهي ملحوني خلقين تبا ملحوني بتلان باكقة بقلاء عبدولي محمد علي قاس وبتلان مكرية adigana madaxweynaha kulli geenki ba tahay madaxweynaha waxa uu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya qorshayaashi laga rabay aysan maxaa ay qaban ay ku fashilantay sababta uu soo jeeday oo soo horjeesay madaxweynaha kulli geenka aan bitlan maxay tahay xami ka soo horjeesay ma kama soo horjeesay madaxweynaha igana kama soo horjeesan karo laakiin waxa weeye marka ugu horeysa waxa marka la sameeyay la fashilay lagu sameeyay hadii ay dawladdu noqoto min taasi qalad kama baxdo haddana waxa meesha yaala in min taasi tahay baad mooda dowladnimada waxay tahay baa laga arkaa laga yaabaa nibaydu weyn iyo si uu arko anigu taana arkaa waxa weeye waxyaabaha masiirka oo dhan in laga wada tashado oo sida ay ku haboonayd ugu quman oo ugu wanaagsan in markaa laysku raaco shirkada lala tago madaxda maamulka weydii waxa leeyihiin anagu masiirkeena baa ka tashanaynay iyo qorsheheena ka waran arrimaha horta masiirku ka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu waa un isku mid weeye waxaan anagu qabaa marka laynaga reebo waa maamul goboleed baa jira ka somaliland iyo shantan kale ka somaliland oo kamid mihin mooyaane ta inta kale anigu ogaalkay haddii aan dee imika lagu gaarin kismaayo dowladda federaalka xubna ka tirsan dowladda federaalka baahay marka yay ahaayo marka waxa weeye masiirka laga sheekaysanayaa mid laga leeyahay dowladda federaalka maaha haddii ay akaan wax qaldanay inay jiraan wadahadal baa lagu dhamaynayaa waxaan ku faraxsanahay inaan hadda maqlay in madaxweyne farmaajo uu casimay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada waxaan qabaa golaha amniga waxaan anigu qabaa inay tahay bilow wanaagsan waxaan qabaa wax wanaagsan inay ka soo bixi doonaan haddii ilaahay ogolaado wada hadlaada heshiiyo wada hadlaan anigu qabaa oo miiskan kale isugu tago wixii la kala sheeganayo waxaa lagu wada hadla miiska gudihiisa laakiin waa lagu xisaabtan miidiyaha iyo warmurtiyada meel la gaaray waayay wasaaradda maaliyadda warbixin baa kasoo baxday oo leeyihiin bil walba maamul goboleedyada lacag baan siinaa waxaan rabnaa inaan maxaa ay xisaab celin ka helno bal waxaad iga wartaa ma jidaan lacago dowladda federaalka soomaaliya ka yimaado oo bitlan kusoo dhacay mudane madaxweyne haddii aad akhrisato warmurtiyeedka laftiisa waxay qireen maamul goboleedyada anigu madaxweyne ku xigay laakiin iyaga lafteedaada qiray haddaan in dhaqaale ka yimi haba yaraada dhaqaale ka yimi uu jigo marka maadaama ay qireen iyaga lafteedu intaa iyaga aada weydiiso tiraada dhaqaale ka yimi xisaab xidka xisaab xilinta laydinka doonaya dee celiya waayo waxaa laga yaabaa aaya naftaa kula xisaabtamaysa waxaa laga yaabaa dam deyntii hore in laga saa yani casiskeedii bay ku xidhan tahay waxaa laga yaabaa futurekii iyo horumarkii iyo nabadgeliyadii intabayna ku xidhan tahay dhaqaalahan ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada